الرحمن الرحيم وحن كهل دونا موضوع قبيلة ديار مها بالشدة أما قبيلة السدة عقبات قط هاي أرمها بالشدة أنت هذا الموضوع عوج ذقلين وحن دوني هنا خرع إذا كسيو الله عرب ترك قبيلة ده السدة وكوب العمي يحل جو بالعمي الله عرب ترك قبيلة ده وحلا إبا فري بيش استعداد إلا بدك يكون يشان يطبعن كي فكرك يوم مركا أباب الكوحرة عبد كريم أحمد موجي سيدي بودي تناكو هانا قاضي وحاو كهير قالي قبل بدانو سمال لانا سيدي قبيلي بورما محاي برعو سيدي وكلا وحاو كاد عاي ودامو بدانو دي بدا كمي دي هاي جرماني او انجريس كمي دي هاي سويدان كمي تهاي او كمبالا يوغاندا كمي تهاي ولو روحو نقضي ميد محو هاي سيدي اكو هانا قاضي ودل ايو دي بدا كاد عا وچي دوين كي اما مبادي دو قو اوين لغالها وحاي هايد إن لم يدايا محو هاي برشادة سومالان كارهان قودهان برشادة سومالي ده إن لأسكو كانوا قويران بقال كونوا قبيالة دي ده أو محو هاي أنبقى هذا عرقتي ده قبيالة دي نما ده سمايينا محو هاي تلوين ده حلقالة أما وحقبات ده حلقالة أو لغا قد بكرا عقبات إن لرسو برشا كحورا حق ديه إيو محو هاي نسحيق سيه سلامار كان اسكو أقبلا قران نما ده إيو والعال نما ده وحيابي اللي فيلي سلامار كان كهير قلا أما كسو بحاي والله عرب تلك قبيلة دو حوي إن له لي علم بارسيو أي سمية أنت دا قوية هنا أو كوس أبسن مركا قبيلة دا عقبة دي هيجي يسيد لوجو جد بكرة واحد كلا محو هاي كسب حي إن برشيد أو رسمة وعي جيدي أما برار وجيدي أو مركا ورب برشيد وحي عام السنة إن أي قبيلة دو تاي وحن لبلاب كرين أما عن محو هاي لجس وهر تشتن كرين مركا طلابة دي كده وحي برشيد وكروسيا تاي إن محو هاي أي تاي عقبة لجو جد بكرة سيدا محو هاي عقبة ده كلا بلوجا ميديسي واحد كلا يدنا يقول نقطي إن محو هاي حبنا مهم والدولة كتير سنة يا حسبي هذا قرنك أي محو هاي وافقين على رقتيها قبيلة الدين ما دون إن نقدان مبادئ قرن ما داموا دستور كحصيه إن بدنما وحود الله عنشيو يسنان محو هاي بالشدة قوة رقنته مركا وحكسوا بحاي على رقتيها يكو وفر بدن ومركا سين نقضي كوا لقش ذا القاعدن دونه دحلو عتيل الخدم بيه سوكري هذه أنا قلوا موضوع أرمى بالشدة يقبيلة bulshooyinku waxay u baahan yihiin inay isbedelaan waa marka ay ogaadaan caqabada haysta caqabada haysta marka ay ogaadaan waxay u baahan yihiin afar qodob si ay isu bedelaan afarta qodob qodobka ugu horeeya waxa weeyaan in bulshada meel ku dhaqan ay u baahan inay isbedesho ay hesho fursad ama caqabad nololeed oo soo wajahda tusaale ahaan xilligii muxuu hayay Europe xilligii ka horeeyay muxuu industrial revolution ki waxa soo wajahday bulshada Yurub caqabada ah dhinaca kiniisadaha midiimaha ay aaminsanaayeen oo ku dhaganaa muxuu hayay horumar la'aanta deetna tiibe ogaadeen way baareen waxna ogaadeen in tan lagu gudbay noqon doonto muxuu hayay wadada guushooda sidiina waxay sameeyeen kacaankii warshadaha oo maanta aad arkayso inuu ilaa imka dunida casriga ah uu hoggaaminayo inaga caqabadaha muxuu hayay inuu ka faa'iidi karno ina Soomaali wax kamida abaara inagu soo noqnoqonaya xanuunada kamida dagaaladiina Soomaali ba kamida iyo waxyaabo kale oo badan bulshada waxa kale oo isku bedeli karta fursad nololeed oo soo martay waxay noqon kartaa mid waxbarasho oo muxuu hayaa ka bilaabanta waxay noqon kartaa mid wacyigelineed oo dadka muxuu hayaa elitiska sida culimada aqoonyahanka ay sameeyaan waxay noqon kartaa mid dhaqaale oo bulshada dhaqaalaheedu kordho deetana laf dhabar u noqota fursadaha noocaas ah waxay noqon karaan il ama wado ay bulshooyinku isku bedelaan arinta labaad ee bulshada isku bedeli karta waxa weyn waa heshiis wacyigelin ku saabsan caqabada marka nololeed haysta deetana garowshiyaha kadib la isla garto halka loo guurayo arinta saddexaad waxa weeye in bulshadu aqbasho kala duwanaanshaha dhexdeeda kala duwanaansho wuxuu noqon karaa mid diimeed mid deegaan buu noqon karaa mid lahjadeed buu noqon karaa mid qabiil buu noqon karaa mid midab buu noqon karaa waxa tusaale in ugu fulan Itoobiya ay ku nool yihiin dhowr iyo maxaa hayaa isteetan qoomiyadood ama in ku dhow oo dibeetana anay caqabad ku noqon kala duwanaansho iyagoo kala diina kala afa kala dhaqana haddana ay sameysteen waxa ku midaysan yihiin oo qaranima arinta afraad ee ugu dambeysa waxa weeye bulshadu inay fahanto in loo baahan yahay isbeddelka waayo haddii bulshadu ku qanacsan tahay heerka nololeed ay ku jirto oo aanay fahansanayn in isbeddelku guul horseedi karo lagama yaabo inay dhinaca talaabo qaadaan marka afarta arrimood ay xusnay bal haddaba inay qabiiladu sida caqabad ugu tahay marka bulshada caqabadi ku timaado halka ay bulshooyinka caalamku iska bedelaan bulshadeenu dadka ay dhibaatooyinku ku dhacday waxay noqdaan reer hebel beelaha kale marka fiyoobi uma arkaan inay reer hebel muxuu hayo u gurmadaan hadii ay meel biyelaan ka dhacdo waxay noqonaysaa in reer hebel oo meeyahay hadii qolo abaar ku dhacday in reer hebel abaar ku dhacday hadii qolo xanuun ku dhacay in reer hebel xanuun ku dhacay
marka waxaad arkaysaa inaan dhibaatadii loo midoobin oo aan qacmaha la isqabsanayn. Fursadaha isbeddel ee dhaca inta badan waxaa lagu eedeeyaa un dadka keena, imika haddii hay-adad keento ka hadlaysa muxuu ahaaye iskuullo kala dhisaysa, markaaba waxaa loona reer hebel baa wataa ama muxuu ahaaye meel heblaaya loo bediyey, markaaba fursadda lafteedu waxay noqonaysaa mid reerihi ah isku khilaafaan. Dhinaca wacyigelinta markaan u nimaadno, wacyigelinta cidda wada baa inta badan la eedeeyaa. Waxaa la odhanayaa hebel oo arrintaa ka hadlayay isagii baan arrintaa ka marnayn. Wacyigelinta lafteedii dadku cid uunbay ka dhagaystaan, oo suldaankiisiibuu qofku wax ka maqlaya ama siyaasigiisii, wax laga yaabaa qofka kale ee aqoonyahanka ee arrintaa u kacay inaan waxba ka dhagaysan. Marka wacyigelintiin qabyaaladu sidaasay muxuu ahaayey ugu tahay caqabadoo cidda ay bulshadu wax ka maqlaysaba iska kooban. Xagga kala duwanaanshiyaha marka la eego, watay noogu dhibaatada badan ee keentay in beelaha qaarkood la dirsooco ama la yidhaahdo beelaha laga tiro badan yahay ama saami qaybsigeeni kala bato ama ay nolosheeni kala qaalisanaato, waayo waxaynu ku kala duwanay waa reer hebelnimada iyo qabiilnimada. Marka qolo walba waxay aaminsantahay in qolada kale ka qaalisan tahay, qolana laguma ixtiraamo qabiilka ay ka duwan yihiin kuwa kale. Marka qabyaaladu waxay caqabad ku noqonaysaa in la aqbalo kala duwanaanshihii. Xagga fahanka isbeddel marka la eego, bulshadeenu ma fahamsana in isbeddel loo baahan yahay. Waxay u arkaan in xaaladdu ugu fiicnayd lagu jiro halhaysada ugu badan ee ka dhex jira wax weeyaan dhowr iyo labaatankii sano ugu dambeeyay halkii ugu fiicnayd baynu maraynaa. Cidda muxuu ahaaye arrimaha u dhaqdhaqaaqda waxaa loo arkaa cid muxuu ahaaye daraama oo kala jilaysa oo aanay ka run ahayn. Marka afartii rukunka u ahaa inay bulsho isbeddesho, waxa muxuu ahaaye caqabad ku ah inaga qabyaaladii oo waxa ugu weynayna haystaa. Waxyaabo kale oo wax jiray iyagna sii kasii hooseeya, kuwaasoo qabyaaladu waxay caqabad ku tahay in dhaqaalihii bulshadu koro. Waayo qofka maanta wax lunsada ama ganacsada ahaado ama dowlad ahaado waxa uu dhabarka saaraya qabiil markaa difaacayo reer hebelnimo ku difaacaya, waxba lama wada yeelan karo oo haddii meelo lagu midoobi lahaa laysma aaminayo oo lacag layskuma darsado. Waxyaabaha kale ee muxuu ahaaye qabyaaladu ay muxuu ahaaye bulshada dhibaatada ku haysa waxa weeye dhinaca muxuu ahaaye waxbarashada oo kale. maanta haddii scholarship soo baxo, jaamacaduhu uma midaysna, ardaydu uma midaysna, sidoo kale dowlado kalena uma midaysna. Waxay jira arrimaha saamiga oo kale ama saami qaybsiga iyadana waynu ognay. Marka qabyaalada iyo arrimaha bulshadu, qabyaaladu waxa weeye dabarka ugu weyn ee bulshada ku xiran. Haddana cidda ugu weyn ee dabarka furi karta waa bulshadu, waayo iyaga ay ka tashigoodu gacanta ku jiraa, iyaga dooranaya ninka muxuu ahaaye wax bedeli lahaa, iyaga dooranaya golayaashii, iyaga muxuu ahaaye midoobi kara, iyaga wax walba muxuu ahaaye samayn kara. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaanu isla fahanno muxuu ahaaye caqabada ayna haysata. Waxaan doonayaa halkan markaa inaan fariin uga diro Soomaalina. Waxaa la yidhaa waxa ugu badan dhalinyarada, waxaa lagu qiyaasaa 70% meelaha. Dhalinyaradu waa cidda ugu badan ee nolosha ku dulman, hadday tahay dhinaca shaqada, dhinaca waxbarashada iyo dhinaca muxuu ahaaye fursadaha kale ee nololeed. Waxaa la yidhaa ninka dhalinyarada 20 jirka ama 30 jirka maanta ka cabanaya waddankiisa inuu bilaa shaqeeyay, haddana suldaankiisa muxuu ahaaye wax ka maqla, wax weyn cidda iska waracaysa inay isaga tahay. Odayaashu waqtigoodii way soo qaateen, noloshoodii way soo dhisteen, iminkana muxuu ahaaye waxay ciyaarayaan roolkaagii adigu aad ka habsaantay. Marka waxa weeye dhibaatadu mar haddii ay adiga ku tahay, looma baahna inaad cid kale ku riixdo. Waxaan u baahanahay inaan isla fahanno, maadaama bulshooyinka kaleba ay caqabadihii ugu waaweynaa nololeeda haystay ay ka badbaadeen, oo inaga qabyaaladda lafteeda maanta Rwanda kale waxa qabyaalad bay ahayd wixii sidii u galay, way isku yimaadeen, way tashadeen. Waxa weeye wadamada Afrika imika ugu dhaqaalaha badan, ugu quruxda badan leh, aynu ku dayano wadamada caqabadda lafteedu ay soo wajahday ee Tanzania ka mid tahay, ee carabta cid ka qabiil jecleyd ma jirta. Maantana waynu arkanaa inay nolol cusub iyo dowladnimo u guureen. Marka fariintan doonayay inaan halkan dadka ka faraa waxa weeye, dhalinyaradu waa inay si caadiya oo maskax furan ay u fikirto. Waa in waxyaa fikrada yara fudud ee ah in dowladdu ay wax keeni doonto la iska fadhiyo ama wax walba qaranku uu keeni doona laga baxo. Qarankaan doonayna inaan inagu dhisno oo aanu gacmaha isqabsano oo aynu dadkeena ka wacyigelino qabyaaladda, oo qof waliba haddii aanu cid kale waxba gaarsiin karin uu isagu naftiisa uu ka bilaabo. Marka waxay noo ballana inaanu ka shaqeyno qaranimada, inaanu iska muxuu ahaaye dhibaatada qabyaaladda intaasoo sanayna soo haysatay, intaasoo jeelina soo haysatay, aynu ka gudubno, inaanu la tallaabsano bulshooyinka casriga ah ee dunida maanta ku loolamaya, inaanu isku diyaarino sida aynu bulshooyinka dhigeyna haddii aynu kuwa dunida ka hadhnay, bal kuwa muxuu ahaaye mandiqadeena ama geeska Afrika ama Afrikaba ah, ama inta muxuu ahaaye inala muxuu ahaaye muxuu ahaaye inala fikirka ee inala bayada aynu la tartano. Waxaan isku ognahay inaanu qof waliba uu sida positive-ka u fikiro, qof walba waxa loo baahan yahay roolkaagii
qaranku adigu buu ku baahan yahay hadii qof waliba uu mas'uuliyadda saaran fahmo waxa dhici doonta marka in la isku tirsado oo gacmaha la isqabsado waxayna balana inaanu qaranka dhisno gacmaha isqabsano qabyaaladana aanu si wada jir ula dagaalano assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh